ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe sar daanin waxaan galabti ku gubeyna ee dowladka magaalada Boosaaso timir dhacday oo timirtaas oo dhacday ee bishii abril 2018 aanu soo qabanay oo sidaad aragtaanba timirtaas oo cadadkeedu dhan yahay 2535 karton timirtaas baaritaan baanu geynay laabkaanu geynay sidaad ku aragtaan in certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii abril haddii ka bacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey waxaa laga helay fangayguna waa dhasiis kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaa ay ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansar sidaas daraaddeed ayaan annagoo mar walba u adeegaynaa bulshada reer Puntland iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan hay'adda tababarka Puntland waxay u taagan tahay inay ummadda ka ilaaliso khatar kasta oo caafimaad darro u keeni kara sida cuntooyinka la cuno, sharaabka, daawooyinka, dadka iyo xoolaha kulliba hay'adda tababarka Puntland waxay ka shaqeysaa gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso Garoowe dekedaha Ayrboorada waxay kaloo dabagal ku sameysaa magaalooyinka gudahooda bakhaarada istoorada
meheradaha ganacsiga kulli dabagal baan ku samaynaa. Waxaan leenahay shaqaale u gaara oo dabagala dekedda keliya kuma akin. Saas daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa ganacsatada kuwa fiican oo badeecad fiican keena waa jiraan, iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana siinaynaa aqoonsi iyo certificate iyo shahaado ayaan siinayna, abaalmarin baan siin doonaa. waxaan kuwii muxuu ahaay waxa xun keena ama wixii dhacay ama waqtigooda soo dhowiya keenana iyagana waa manuuc, iyagana ganaax baan sida sharcigu qabo aan la tiigsan doonaa haddii alla idmo. mar walba waxaan u taagannahay inaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed aanaan ka badbaadino khatar kastoo caafimaad ugu keeni kadha. raashin dhacay, mid dhacidiisu dhowdahay, kulliba waa ka ilaalinaynaa una ogolaanmayn. hadda sidaad aragtaanin waxaanu timirtaa ku gubaynaa dowladka magaalada Boosaasood. sidaasaan mar walba u heelannahay, u taagannahay inaanu ka qabanno ummadda Soomaaliyeed. waana shaqadii, waana sii wadi doonaa. waxaanu jecelnahay inaan mustaqbalka dhow inaanu gaarro dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland ka koobanta oo dhan. waxaanu leenahay qalab casriya, shaybaar casriya oo hagaagsan oo sarraysada oo khabiiro ay joogaanin. waana ku kalsoonahay inaanu kafeyn karno Puntland dhammaanteed, inaanu ka qabanno wax alla wixii u keeni kara caafimaad darro u keeni kara dadka iyaga, sida daawooyinka xoolaha, daawooyinka dadka, cuntooyinka kala duwan, kulliba intay tahay. sidaasaan u sheegay. ganacsatadana waxaan uga degaynaa inay raashin ay keenaan tayo leh oo fiican. raashinku waa dhacay keliya maayo, waxaanu ka doonayna inay keenaan raashin tayo leh, cunto tayo leh ay keenaan, ama sharaab ha noqoto, qasacaad ha noqoto, daawo tayo leh, kulliba inay keenaan. tayo darradu cuntada aan tayada darrayn standardka lahayn waxaanu ku howlannahay bilaanka soo socda iyadan inaan samayno standard guud oo Soomaaliya oo dhan iyo mid Puntland la sameeyo, oo loo sameeyo cuntada iyo daawooyinka ku habboon bulshada inay cunaan ay qaataan. intaasaan idiin sheegi lahaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم قبل بسدح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما بعد ما أنتوا أي تاريخ وتهي لبي لباتنك بشا كوات لبدا كو سغالي طبعا وحن مقالة قروة وحن مقالة بوساسو آن نكو قبينا راشن أما تمر لعضي إيوه وحيابا يريرو يسوي جير شرابي وحيابا لبدا magaalada Boosaaso. sidaad ogtihiin anigu waxaan ahay madaxa qaybta ganacsiga ee hay'adda tayo dhowrka badeecadaha Puntland ama dabagalka ama khabiirka hay'adda quality control u qaabilsan qaabaynta iyo dabagalka qalabkan iyo alaabaha dhacay oo la keenayo dalka. hay'addan quality control waxaa loo aasaasay inay gacanta ku dhigto ama ay ka qabato shacabka Puntland iyo bulshadaba waxyaabaha dhibaatada u keenaya ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland. way ka mid yihiin ciladaha iyo jirooyinka dibadda dalka wax looga qaban waayo dibadda loo aaday, sida kansarka xanuunada ma garanaysaa, isha jafaangay, waxyaabaha jirka ku dhaca jismiga iyo xooluhu iyo cunada intaba ka qaadaan, waxyaabahaasoo dhan baanu tan iyo intii la aasaasay dowladda Puntland ay quality controlka ay magacowday xeerkeedana la baasgareeyey, waxay hay'addu ku guuleysatay inay ka gubto waxyaaba badan gobollada Puntland oo dhan. waad ogtihiin garow waxaan uga dabategnay timir iyo alaab iyo raashin lala baxsaday oo magaalaysa rab in loo geeyo baldaweyne iyo magaalooyin fogfog si shacabka wax loogu dhibaateeyo. taasina waxaanu ka gaarnay guul, waxaanu ku qabannay checkpointi, waxaanu ku gubnay magaalada Garowe. haddana waa tii Boosaaso garowe ka hadlaya. maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso annagoo garowe uga nimi alaabtaas magaraysa, maadaama aanu qaabilsannahay tallaabo tallaabana ula socona meel walba ay marayso in aanu gubno kana qaban ummadda Soomaaliyeed magaraysa iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka duunyo iyo dadba dhibaato u geysanaya. maanta waa alxamdulilahi rabbil caalamiin dowladda Puntland oo u xil saaran una adeegaysa bulshadeeda gaar ahaan shacabka Puntland, waxaanu dabagal mar walba u taagannahay inaanu qabanno oo aanu meel walba ugu tagno, guri, deked, airbor, checkpointi, bakhaar, inta aanu kasoo qabanno sida maanta idin muuqata.
waxaan ku guuleysanay anagu aanan faan iyo is anaga hayn garanaysa istustus in aan shacabkeena u adeegno waanu ka qabanay waxyaabaha dhibka u keenaya shacabka iyo ganacsadana waxaan leenahay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha khaladka ah oo ay keenayaan dalka ganacsata waxaa jira muhiima oo nala shaqeeya oo jecel in garanaysa wax quality ay keenaan oo u danaynaya shacabkooda ganacsatadaas waxaanu siinaynaa certificate oo caalami ah oo ay dalka magaranaysa waxyaabaha wanaagsan ay u keenayaan wax xun ay ka istaagayaan maadaama ay yihiin ganacsato xalaal qabasho ah oo jecel inay magaranaysa ii sheegeen magaranaysa ganacsatadaasna waanu tilmaamaynaa insha allah waxaanu siinaynaa certificate ama original ah oo ay dalka uga ganacsan karaan maadaama ay kala shaqeeyeen shacabka iyo hay-adda tayadhowrka badeecadaha Puntland ee loo soo gaabiyo Puntland quality control inay magaranaysa dhibaatada ka qabtaan wadmahadsantihiin waxaan malanayaa insha allah waad u jeedaan ishiinaa ka daawanaysaan haddana waxaa insha allah maalaha iga dambeyn doona madaxa fuliyaha oo noo qaabilsa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi bismillaahiraxmaaniraxiim bismillaahiraxmaaniraxiim madaxa fulinta ee wasaaradda beeraha iyo waraabka madaxa warshadaha iyo dabagalka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dhammaan ciidamada amniga bahda saxaafadda iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib waxaa ilaahay mahadiisa annagoo ku hadlaynaa magaca Puntland quality control agaasimaheeda guud anigoo ah maanta sidaad indhihiinna ku aragtaaniin waxaanu gudanaynaa shaqooyinkii naloo idmaday ayaanu gudanaynaa waxaanu shacabka Puntland waanu u adeegayno ka ilaalinaynaa wax allaale iyo wixii dhacay ama ay tayadeedu hoosayso waa ka ilaalinaynaa insha allahu tacaala hadday tahay wixii cir soo mara iyo hadday tahay wixii bad dekedaha ka baxaya iyo dhammaan kantaloolada waa u taagan nahay waxaanu u joognaa insha allahu tacaala haddii ilaahay amar ka dhigo inaanu ridda u fadhino ayaan u sheegaynaa ganacsatadii ku tallaabsata waxaan laaqi u ahayn inay ummaddan u keento laga ogolaan mayo irid walba inaan u fadhino iyo in goob walba aan u fadhino waa inay sidaas la socdaaniin cid allaale dekedda boosaaso sidaad hadda ogtihiin lama haweysan karo in badeecadacday laga soo dejiyo leannahu xafiisyadeedii baa jooga tiimamkii loogu talagalay baa jooga ka shaqeeya waxaanu hadda u gudubnay kuwa maaragtay soo mara marka hore saaxiib ku soo mara iyagoo aan waqtigoodi dhicin magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa kayd kaga dhigta oo xilligoodu dhaafay inaanu daba joogno bakhaar walba iyo goob walbana aanu ku daba joogno soona qabanayno dabna saarayno waa inay la socdaaniin ganacsatadu ganacsatada waxaan uga digaynaa inayan keenin wax aan dadkan u suubanayn inayan keenin waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii ku tilaabsata oo keenta wax maaragtaan tayo lahayn ama wax dhacay waxaanu la tiigsan doonaa sharciga ayaan la tiigsan doonaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Maxamed sida uu sheegay sharciga ayaanu la tiigsan doonaa ciddii ku tilaabsata wax sharci darro ah sidaa waa inaa ula socotaaniin wax allaale iyo wixii gobolka ama gobollada dhan ama xuduudaha Puntland ha noqoto waxaan u sheegaynaa guud ahaan Puntland guud ahaan Soomaaliya khaasatanna Puntland inaan badeecad dhacday lagu isticmaali doonin ayaan u sheegaynaa shacabka Puntlandna saasaan u shaqaynaynaa iska jira ayaan leenahay iska jira ka digtoonaada meel walba cid haddii aanu maaragtay ku qabanana waxaan u sheegaynaa sharciga ayaan la tiigsan doonaa haddii ilaahay amar ka dhigo
مر لبعض مر صدحات وين مهد علينا هن الله لي أنت نجع عوسي ومعركتنا وأمهد علينا إن شاء الله تعالى بهذا الصحافة يدمان خيارة الشرف طاله نو أمهد علينا إن شاء الله تعالى واحد لصعن دون تانين إن شاء الله تعالى إن أنه كقمن دونه كإعلان دونه جواب والب يوم مال والب أنه تاجن هاي إن شاء الله تعالى وحي ضدك يدجانك يدنيا ذبا أنا حبون بطلان ما أقولان دونه مر لبادي مر سدح دو ما سنتين سلام عليكم ورحمة الله تيمك تارو وحيد أنت هاي إن لبكون يشان بقول يصدن يشان كرتون أيه دنت هاي إلهي مهديس وحصادو حلقي صانك أيه صادو أنا وكدة بجوجنا بخارض إيتيل أيه نسوق قبلني كوارد بان خسوق قبلني إذا إني سنكو أركيسين طلابة دي كوه بورين دو واقع قبل واقع قادني يعني لبكون يشبه قال يه واحد أنت هاي صدن يشان كرتون كوارك تاني إني هنا لوجوي هرتين أيه لوجوي مر لبعضي مر صدح واسا ومهتنتين مر أقولان إنه شعبك بطلان شعبك الصومالي يضبه إنه يقدبته ما أقولان دونه إن شاء الله تعالى نجي قبل وفرنا وما تنتين السلام عليكم ورحمة الله.